imika hadii ninka halkaa maray is qaawiyo iyo hadaan aniga laftayda is qaawiyo baa loo geeyay waxan qofna wax cusub ma lagama soo saaray wadadana markii hore baad rag baa furay laakiin ragana oo naagta qaawin soo dhigay taa wuu fuulay aduun ninka ma fuushay waad garacaysuuna garacan maxaa ka soo kordha taa fuula kufso haye markaa waxa tiraadaa wakaas waa kufsado waa soo dhig hadii qaawiyeen ciyaar iskaga muu qaawinay dee ninku intu xaajo ka guto kufsiyo xaaraan baa noqotee ayuu tu markaa guur ka diidu caraysan iyo soo dhigay aduun ninka waad garacaysaa hablihiyo we ta almiina markaad garacaysaan aad qaawinaysaan damaad kufsataan inaad kufsataan baa boonay ebu hadam halka qaawisay ninka ilaa waxaan inuu aabaha leeyahay oo walaalkaa leeyahay oo cid waliba leedahay waa loogima wax cusub baa shalay waxaan arkay nin xamar lagu qaawiyo cas oo maxaan kuuraadaayo saa gacanta wajiga ka gacanta ka qaadlay isaga hadii bari inaagu guursanayo laguma nacayo laakiin adigu adoo qaawan hadii lagu arko laguma guursanayo ka guursaday tan kalena da wuxuu saqda dhexe u gowracay waxaan isleeyay nin maalintii oo suuqa ku maqnaa habeenkii inta dad loo buuqbuuqay jacaylku waa meherka dabadii meherku jacaylkaasi ka beerma waa gogosha weeya naagta ninkeeda gogosha ku qancisa ku raalla gelisaa dumarka way ka labisa wanaagsantay way gadhaha badan marka anigu dumarka waxaan leeyahay idinku kuwa ragga ninka guursada u hoggaansan noqda fadmo waxaa leeyahay fadmo iyo dumarka waa isku dhacsiinay dumarkii halkaad iska jidheen anagu dumarka ismaanaan jeedin habluhu waa hablahaygii waqtigan maanta joogaana inaan iyaga waxu sheega ayaa ii muhiima ninka iyo naagtu aniga ima kala xigaan laakiin waxaad ogsoonaataa dumarku ka soo qaadba xawayaanka imika digaagada waa adiga arkay way dhashaa naalada ayaa dilaaciya iyo shimbiruhuba iyagaa dilaaciya dhashooda iyagoo meel fadhiya u yimaadaan afka wax kaka quraan waa qiimahay leeday hooyadu soo maa marka anigu dumarka waxaan leeyahay idinku kuwa ragga ninka guursada u hoggaansan noqda oo waxa la yidhi alxub cadalsawaaj halkuu nacam jacaylku waa meherka dabadii halkuu jacaylkaasi ka beerma waa gogosha weeya naagta ninkeeda gogosha ku qancisa ku raalla gelisaa dumarka way ka labisa wanaagsantay way gadhaha badanta waayo ninkeeda wax kastoo sibaraysa usoo qaadaya markay weliba dhashana ay hagaajiso gurigana hagaajiso ayuu kasii jeclaanaya soo maad garan ninkaagu haddii uu maartay ay suuqa ka soo galo wuu kulul yahay suuliga biyo u dhig shukumaan u dhig kaba u dhig ka qosli markuu nasto qadada usoo dhig habi ka dhig marka la qadeeyo ha seexdo ubadka ka seexi shanqariyay dushiisa ka bixi dayaaradda guuxaysa albaabka ka xig soo maad garan wa haddaad doonayso inuu qoyskaaga aad ku reeqto haddii kale waxaad arkaysaa kolba gabadh dhallinyaro aho dhowray kala tageen reerka waxaa duminaya waa maxay ninku meerku meelu ku nasto waayo macnaheedu maa ragga way wada fiican yihiin raggaba qaar xun baa jiro wallahi maalin aan meel suuq wax yaroo dhandhanaan ka cunaynin gabadh ba halka isa soo taagtay dhareerku saa uga soo yacay waxaan ku yidhi maxaan ku ela waxay tidhi walacbaanahay bay tidhi masaariiftina iguma fila soo maad garan inuu ninku gabadhiisa u toog hayo xilliga ay wareerka tahay waa muhiim weeyaan midda kale midhiga dhegayso iminka isqaawin baaba soo baxday dee raggu isqaawinta sharaf kumay helayn waa walaashood ama hooyadood ama tii ay fuuleen oo kale un waxaanay qaawiyeen ama inantoodii hadday qaawiyeen ciyaar iskaga muu qaawinay dee ninku intu xaajo ka guto kufsiyo xaaraan baha noqotee ayuu tu markaa guur ka diidu caraysan iyo soo dhigayay aduu ninkii waad garaacaysaa hablihiyo we de almiina markaad garaacaysaan aad qaawinaysaan damaad kufsataan inaad kufsataan baa boonay soo maaha dee wuxuu egu hadda maxaad ka qaawisay ninka ilaa waxaan inuu aabaha leeyahay oo walaalkaa leeyahay oo cid waliba leedahay waa loogima wax cusub baa iminka haddii ninka halkaa maraya is qaawiyo iyo haddaan aniga laftaydu is qaawiyo ba waa loogiya waxan qofna wax cusub ma lagama soo saaray marka waxa weye inantaadii godob baad u dhigtay oo ilmahaagii oo dhan baad godob u dhigtay oo adaa godob dhigtay oo meel leeda hadhowtoola ku nasanayo shalay waxaan arkay nin xamar lagu qaawiyo cas oo maxaan kuuraadaayo saa gacantoola wejiga ka gacanta ka qaadlay isaga haddii bari inaagu guursanayo laguma nacayo laakiin adigu adoo qaawan haddii lagu arko laguma guursanayo ka guursadaysaa mar walba ceerta dumarka u jilicsan marka anu haweenka waxaan la jeclahay inay hagaagsanaadaan inay hurmood ahaadaan inay gurigooda dhaqdaan inaanay saqajaannimada noocaasa gelin wadadana markii hore baad rag baa furay laakiin raggana oo naagta qaawin soo dhigay taa wuu fuulay aduun ninka ma fuushay waad garacaysuuna garacan maxaa ka soo kordha taa fuula kufso haye markaa waxaa tiraahdaa wakaasa waa kufsado waa soo dhigay bal waxaad ku sheekaynaysade waxba kama kordhayaan markaa way dhacdooyinka kale muqdisho ka dhacay ninka gabadhiisa gubay taa ka horeyda horta dhaqan baa soomaalida jirta waxaa jirta ninku haddii reerku habeennimo isqabto soomaalidu uma gurmato waa dhaqankii soomaaliga ahaa laakiin dharaar hadday isqabtaan waa loo gurmadaa dee dharaartii waxbaa laysku qaban karaa laakiin habeenki maxaa laysku qabanaya
waxaan habeenimo waxa iskiisii gubay maxaa leeyda ninka waxa la sheegay in 210 dollar oo expeed ka ciyaaray de dabeytaniyana habeenki da way diiday dabcan taas carada keentay arurti sida in qol lagu xireeyay ba ku cadaa inay sabatay tan kalana de wuxuu saqda dhaxay u gowracay waxaan isleen in maalintii oo suuqa ku maqnaa habeenki da dad loo buuqbuuqay de mid baaba yiri bari in ninku gabadhiisa isagoo wuxuu doonayay u wad ka qanjiirisay waqaq waqaq soo de waga seexdo marka inta lugta qabtay buu dibada u tuuro wuxuu yiri naaga tag mid kale oo waa dhalay marka wuxuu yiri adiga hawli ka gaadhay ubadka naagta hubad hawli ka gaadhay ninkan hawli kaba gaadhay marka in haweenka horta iyo ragga waligood ba suugaan ba jir jirtay waa tii de jir jirtay rag iyo dumar baynune haddaanu daryeel baahayn miyay daawaba jirtaa dardaaran hadduu ka rabo jacayl waa tii ahayd waxa kale oo jirtay hablaha soo hiriyey oo gurigu inamay weligood basheeda ka eegan jireen laakiin inamadii ma fahmayaan way soo hiriyeen reerkii bay yimaadeen inamadii baa u yimid oo iyaga laftoodii loo socday baa yimid waxay maxaad doonayseen iyo warrama reerii ka warrama markaa waxay tiriinantii haddaad geed meel ka beertood garaaciya guduna diidood guyaal badanaad sugaysay markuu goniisu taago halabka guudkiisa saaran indhaxa gacaltooyadood galladaa ma ku sabi kartaa muxuu yidhi inankii ma garan sheekadaa guntane haysoo guud marine maah maah waa laga gudbe haddaad geeddi meelu tahay haddaad u goon leeday xaajo intaan gaarigu dhaqaaqin meel baan yara gaadhilaa hasoo gaangaambinine eg waa sheeka dhacday qisooyin dhacay weeyaan inantii kale hadalkiiba sartay waxay tidhi hadalku geeskama rare warkuba waa gaabaye xisaabta ugee ka goo ayaa dib u gurasha leh jacaylkiibaa gabladay dunidu waa galab carow geeriya geed baa jire geesun baa loo dhacaa galbiska idinka haye goorma wada aqalgala goorma goorma eg waxaan waa wax taariikho soo jiray in la isxifaaltameeyo rag dumarkuna had iyo jeer waxay ahaayeen kuwa iyagu naftooda guur la doonaya ee wanaag la doonaya oo waatii ay ruwaadii doob qalanjay ku jirtay qarni weliba sabankii qoraxiba dharaarkeed qaalin weliba awrkeed annaguna qorshaha guur qabanqaabshe qodobada lagaal kumo qaban qaabshe waa wiiley doob qaan gaaday waa guuni ya ninkay hawlii qabyo u tahay ka fadhiya maquusba doob qalanjadiisii gabay mada lagu qasaaraa quruxdayaanu leenahay qalabka yaanu sidanaa haddaydaa wax nala qaban mara qaarad kala jira buu noo qoray ilaahay maxay ablaasi doonayeen guryo ay ku raagaan bay doonayeen isna muxuu yidhi qisadiyo ujeedadu ma isqaaliyaya taariikhuna ma qaadna haddaad qalad u fahanteen miyaan idin qasbayna marka waxa weeyaan dumarku ha noqdaan mar walba kuwa iyagu wanaagga iyo sabaha beeraye annagu dumarka colo ma nihin anaaba ka dhasho ka soo jeeda dhibaatadooduna way damqaysaa laakiin waxaan jecelahay de adduunyadun ma wada wanaagsana mana wada xuma idinku had iyo jeer eg adigu cimrigaagu waa gelin hore konton intaanaad gaarinba saliidda waad goosatay soo ma dumar haddaa tahay laakiin ninkii ilaa 100 jirku dhalaya adu weel samayso oo waqtiga ha iskaga luminin ninaad garaacdi iyo naagad garaacdi waxaa xaaraan weeyaan marka waxaan u malaynayaa siyaasadii ciyaarihii hadheedhe heesihii intaba maanta waa anigaa jiiday siyaasiyiinta iyadowna dahay igu xanaaqina markaan dariska u hambalyeeyo nabaday.